Salaamu Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin sida caadada inoo aheeday caawa waa habeenimo soo galayso Isniin. Caawa camal waxaad noogu baratay inaan sameyno falanqeymaha suuqa ama falanqeymaha toddobaadka. Anigoo analysis ku sameyn doono dhammaan lacagaha aan rajeynayno week-an soo socdo inay dhaqaaq sameyn doonaan, fursadaha lacagaha qaar ka jiro, qaab fundamental ahaan iyo qaab technical analysis ah. Videogeeni haddaan dib u galno weekii hore haddii aad xasuustaan falanqeymihii aan ka sameynay marketkii dhammaan qaabkii aan u analyze gariyay ayay u waafaqeen. Videogaas haddii aad xiiseynayso linkii description-ka kusoo dhigi doonaa, dib u daawo. Dhammaan lacagihii analyze aan ku sameynay lacagtii ugu yareeday waxaan jeclahay inay ahayd AUD USD, waxay dhaqaaqday almost ku dhawaad 70 bib ayay dhaqaaqday. Videogan weekii hore iyo weekani haddii aan compare gareyn sameyno ama haddii aan isbarbar dhigno, weekii hore suuqa aad buu u liitay oo volatility fiican ma jirin. Maalintii Jimcaha ayuu suuqa dhaqaaq fiican sameystay oo lacagaho idil noo wada dhaqaaqeen. Sababtana waxay aheeday maadaama weekii lasoo dhaafay uusan jirin news badan oo lacagaha qaar ka soo baxo. Newska ugu weyn isbuucaas aan haysanay wuxuu ahaa newska CPI da kasoo baxayay lacagaha dollarka ah. Newska news fiican ma aheenin oo news negative uu ahaayay oo lacagaha dollarka hoos u dhac ku waday. Haddii aan falanqeynteeni dib ugu soo laabano, maxaan week-an ka rajeynaynaa? Falanqeynta mar walba sida caadiga inoo aheyd waxaan ku bilaabi jirnay DXY da ayaan ku bilaabi jirnay. DXY da sida caadada aheyd markaad jihadeeda ogaato ayaa lacagaha kale ama lacagaha base currency-ga dollarku ah ama kuwa gadaal ka raacay ee loo yaqaano quotes currency-ga ayaad fursad ka heli kartaa markii aad ogaato kaliya DXY da jihada ay tahay. Haddii aan bilaabano DXY da bar muhiim ah ayay hadda taagan tahay, meel aad iyo aad u muhiim ah oo aan isbuucii hore analysis-kayga si fiican ugu sheegay. Haddii bartaas ay timaado in si fiican aan lacagaha dollarka ugu hore aan u buy gareyn karno, kuwa dollarka ugu dambeeyana aan u sal gareyn doono. Marka fursadda week-an ka jirto DXY maxay tahay? Taas ayaa muhiimadeena inaan caawa ka hadalno. DXY da sida hadda u jeediin bar muhiim ayay taagan tahay oo bartan sida u jeediin dhowr mar ayaa marketka laga soo celiyay oo wixii u dhaqmaysay inay tahay sida resistance inay tahay. Waxa u jeediin inaan meeshan ka heesano taabasho koowaad, taabasho labaad oo marketka markay inta imaaday laga soo celiyay. Sidoo kale inta waxa u jeeda taabasho saddexaad oo mar walba DXY da markay meeshan timaado sida u jeediin ayada sportigan ama dhankan kale sa u jeediin mar walba waxay u dhaqmaysay sida resistance ahaan. Sa u jeedid bartaas imaanaysay way ku soo laabanaysay sa u jeedid oo meeshan ayaa waxay noqonaysaa markaasi support ayay noqonaysay. Meelahan ay ku soo laabatay kore soo kacday mar labaad sa u jeediin waxay sameysay handale si resistance camal ay soo taabatay oo way respect gareysay, way soo laabatay sa u jeediin mar labaad handale waa kana ee korkaasi aaday. Tookadan way jibisay handale way ka soo laabatay sa u jeediin handale mar saddexaad ayay bartaan imaaday, way respect gareysay sa u jeediin oo waa rejection ayaa ka dhacay, dib ayaa loo soo celiyay. Haddana waa u jeediin meeshan ayay waxay ka soo gashay consolidation ayay ka soo gashay, isla bartii ayay dib uga soo laabatay. Marka hadda maxaa sugeynaa? Muhiimadda waxay noo tahay maxaan hadda marketka ka sugeynaa oo ka dhici karo? Taas ayaa muhiim noo ah. Meesha hadda ay taagan tahay waa bar aad u muhiim horta. Meeshan waxay sameyn doontaa inay hadda way soo jibisay. Waxaan rajeynaynaa meeshan hadda inay handale u dhaqmato support inay u dhaqmato rajeynaynaa ay retest ku soo sameyso kadib DXY da ay kor u kacdo. Maxaa ka rajeynaa marka? Ani ahaan DXY da ma filayay ilaa bartan inay dhaafi doonto ma filayay ama goobtan ku dheh. Haddii aan qiyaas ahaan aan dhahno 93,700 ilaa 93,800 ilmaha inay DXY da ay dhaafi doonto. Waxaan rajeynayaa meeshan markay timaado double top inuu dhaco. Hal mar waxaan naga bixi. Waxaan rajeynayaa meeshan markay timaado inay meeshan double top ay ku sameysato oo topkii koowaad uu kan noqdo, topkii labaadna inta ay noqoto ama laba mid. Marka laba mid ay furan meeshan markay timaado oo ah in ay soo laabato oo dib ugu imaado oo meeshan xoogaa yar ay consideration ka gasho kadib ay jibiso. Sababta kaliya ay ku jibi karto waxaan is leeyahay waxay noqon doontaa kaliya newsida week-an soo baxay. Dib u fiiri doonaa week-an news badan jiro
oo lacagaha dollarka kasoo bixi doono oo kamid yahay newska weynaha oo fomiga uu kamid yahay. marka newsadaas keliya inay jibiyaan ayaan rajeynayaa oo ay jebin doonaan, inta kale aysan jebi doonin. marka meeshaani meel aad u muhiim waaye markii DXY-da aan joogno oo DXY-da qiimaheeda aan fiirinayno. haddii aan hal mar tagno daily ahaan, hal mar haddii aan iskula wada fiirino suuqa, si fiican ayaan markaasi analyskiisii aan usoo qaban karnaa. marka saa u jeediin hadda waxaan imaanay dailyga ayaan joognaa, oo dailyga sida ugu jeediin bartaan waa bar aad u muhiim ah, oo waxaa ujeednaa inta inay taabasho kale ka jirto. haddii dhankan kale aan sii fiirino, dhankan kale hadda dib u fiirino, bal ila eeg inta ayadani dailyga mar walba si fiican ayuu marketka kaa tusinaya jihada saxda ah ama trendka uu jiro marketka. marka haddii aan bartaan fiirino, waxaa ujeednaa meeshaan sidoo kale ayadana inay tahay goob mar walba ama key level ama meel suuqa mar walba laga soo celiyo, oo markuu meeshaas imaado oo levelkaas imaado oo suuqa dib usoo laabanayay. saa ujeediin meeshaan waa 1, waxaan haysanaa 1, midda labaad kalena waa 2. soo marka maxaan ka rajeynaa, saa kuu sheegay meeshaan waa meeshii aan hore kuu sheegay inay inta imaado DXY-da, kadibna ay soo jibiso, kadibna ay kor u kacdo. marka aniga muhiimadeydu goobtaa fiirsanayo waa meeshaan levelkan waa levelka above 93, 600, 700 ilaa 93, 800 meeshaa fiirsanayo waa meeshaan. waayo meeshaan waxaa ku xisaabtamaya waxay tahay dhankani marka la fiiriyo ma jiro higher kale oo highgan ka weyn ma jiro. marka waxaa rabaa inaan arko in meeshaan high cusub uu sameysto. haddii high cusub uu sameysto DXY-da ilaa 94,500 kor waa usii soconay. laakiin haddii higher cusub uu sameysan waayo meeshaani tixgelisa DXY-da, macnaheedu waxay tahay inaa meeshaan confirmation ka helay in top 1kii inta koowaad ay ka sameysatay, oo top 1 almost hadda waxaa haysanaa top 1 inta noogu sameysan. intana waxaa ka rajeynaynaa markaas top 2 inay sameysato. top 2ga markay sameysatana kadib ee soo dhacdo. marka laba mid ay noqonaysaa oo ah in aan koob fiirino meeshaan markay timaadaan suuqa iskaga baxano, in higher ee sameysato, highgii horey oo geeskan high ka weyn ee sameysato, kadibna DXY-da kor ee usii kacdo. ama in meeshaani top 2 ee sameysato, oo meeshaani markay timaado ee top 2gan respect gareyso oo higherkan aysan burinin, ee kadibna DXY-da hoos usoo dhacdo oo ilaa bartaan ay imaado 93,200 meelahan ay kusoo laabato. marka dollarka waxyaabaha aan ka rajeynayo weegan inuu sameeyo waa noocaasi, oo labadaas fursad keliya ayaan ka raadinayaa, oo ah in higher uu sameysto oo highgani kori la ii jibiyo, ama in meeshaani double top ay ii sameysato oo topkii labaad meeshaan confirmation ay ka dhigto, kadibna DXY-da ay soo dhacdo. marka laakiin ka hore intaysan highgaas iyo waxaas ay sameysan, DXY-da uptrendkeedii way sii wadi doontaa oo almost korkaan ay usoo kici doontaa ilaa bartaan way imaan doontaa, kadib way soo retest gareyn doontaa. kadibna waxaan rajeynaynaa ilaa bartaan inay imaado 93,700 ilaa 93,800 inay imaado ayaan rajeynayaa, oo ilaa halkaas laga gaarayo DXY-da falanqeynteeni waxay noqon doontaa uptrend inay tahay ama kor ay u socon doonto. soo hadda marka waxaan isla ogaanay DXY-da in muddo yar ama ilaa meeshaan ay ka gaarayso ay buy kusii jiri doonto oo ay hore usii socon doonto, soo retest gareyn doonto. kadibna inta markay imaadana ama double topkii aan ka fiirsan doono, ama higherkani markii noola jimbiyane aan lacagihii kale kulli aan DXY-da buy gareyn doono, oo aan highgii labaad retest markuu soo sameeyo kadibna aan meesh ka sii raaci doono, ama inay double topkii noo soo sameyso hoos usoo dhacdo. marka bartaan ilaa ay ka imaan deerayso ama ay 93,700 ilaa 800 ay ka imaanayso, DXY-da waxay noqon doontaa uptrend. marka hadda waxaan soo ogaanay DXY-da short term uptrend inay tahay. soo markay bartaan imaado kadibna confirmation markaa ka helno aan sell gareyn doono ama aan buy gareyn doono. marka dib aan ugu soo laabano lacagaha kale ee aan rabno inaan falanqeynta ku sameyno. soo lacagaha kale falanqeynta ku sameynayno waxaa koow inooga ah lacagta USD CAD. haddii aan wada fiirino falanqeynteeda ayadana sida ujeedin dailigii USD CAD meel fiican ayay taagan tahay, oo dailigeedii markaa fiirisid
waxay imaanaysaa bartii hore ama key levelkan oo dhowr mar laga soo celiyay ayay hadda joogtaa. Haddii aan 4 hour-ka wada fiirino 4 hour-ka markaan wada fiirino so wiigii horey DXY da haddaad xusuusatiin falanqeyn aad u fiican idinka siiyey oo waxaan idin sheegay markii trendline-kan ay soo jibiso inaan ka buy gareyn doono almost qofkii raacay oo respect gareeyay 116 almost 110 bibis ka dheh uu faa'iido ayuu ka haystaa. Marka maxaan ka rajeynaynaa oo weegan ayadana DXY da aan ka rajeynaynaa. Marka DXY da aan dhahay USD CAD yaanan ku degdegin, ma rabno inaan weegan ku degdegno. Waxaa rabnaa inay dib u soo dhacdo oo xoogaa yar markay soo dhacdo meeshan retest aan ka aragno kadib ay ka buy gareeno kadib ayadana waxay ahaan doontaa korkaas ayay sii aadi doontaa. Laakiin intaanan buy gareenin oo aanan fiirinin waxaan rabnaa inaan fibkeeni isticmaalo. Fibka waxaa kasoo bilaabdaa lower to the higher gay inta ku qabo exactly. Marka waxaan rajeynaynaa in laga soo celiyo 61.8 ama waxaan rajeynaynaa 50 in laga soo celiyo USD CAD aan dhahno USD CAD 50gaas almost waxaan jeclahay 50 xataa maadaama meeshaan saa u jeedin fiiri meeshaan saa u jeedin waxay ku aadan tahay support ay ku aadan tahay. Marka supportka meel muhiim ah waay 50 in laga soo celiyo rajeynaynaa kadibna aan buy gareeno oo buy ay ahaan doontaa. Marka USD CAD waxaan rajeynaynaa ayadana inay buy ahaan doonto oo isbuucan ilaa aan ku sheegay DXY levelkii top 1kii iyo top 2kii ay ka gaarayso ayadana waxaan rajeyn doonaa buy inay ahaan doonto. Laakiin aniga aan trade-kayga waxaa ka raadi doonaa markii retest ay soo sameyso kadib ayaan buy gareyn doonaa. Marka lacagta labaad aan rabno ayadan inaan falanqeyno waxay tahay video ma rabo inuu video dheer noqdo. Waxaan rabaa inaan soo koobo oo lacagaha fursadaha ay ku jiraan kaliya aan dul istaago anigoo 2 iyo 1 ka taabanayo meelaha entry-ga iyo waxa ka qaadan doontid. USD CHF ayadan waxay ku jirtaa lacagihii aan weekii la soo dhaafay falanqeyntii aan ku sameynay. Ayadana falanqeynteedii haddii aad qaadatay almost markii aan ku sheegay inaad entry ka qaadatay waxay aheeday bartan ayay maraysa ayadana almost 130 bib ay dhaqaaqday oo analyse-keeni weekii hore. Marka USD CAD ayadana waxaan ka rajeynaynaa mar walba horta suuqa markuu dhaqaaq uu sameysto la iskama buy gareeyo kaliya waxaa la sugaa in suuqa level uu soo test gareeyo. Levelkaas markuu soo test gareeyo kadib ayaa la buy gareeyaa oo trendiga la raaca. Laakiin haddii hadda tusaale ka soo qaado inta camal trade-ka ay gasho waxaa laga yaabaa in dib u soo dhacdo lacagta meelahan ay soo retest gareyso kadib ay ka baxdo. Marka mar waliba isticmaal Fibonacci waxyaabuhu ka caawinaya waxaa ka mid ah in trade-kaaga entry fiican uu ku siiyo. Marka entry-ga suuqa meelaha laga galayna waa wax aad u muhiim ah markaad aad rabtid trade fiican inaad qaadato. Mar walba entry-gaaga wuxuu ku xiran yahay inta bib ay risk gareynaysid. Marka haddii entry-gaaga uu fiican yahay entry fiican mar walba aad ka qabsanaysid waa damo riskigaaga ama stop loss-kaaga uu yar yahay. Marka hadda waxaan sameynaynaa waxaan ka filaynaa USD CHF ayadana inay bartaan ku soo laabato. Markay bartaan soo 38kan camal markay ku soo laabato kadibna ayadana aan ka buy gareeno oo markay soo dhacdo markay bartaan soo dhacdo 38kan imaado kadib inaan buy aan ka galno ayaan rajeynaynaa. So inta ka horeyso wax trade igama banaanaan ahaan inaan trade USD CHF ka qaato. Sida kalena maalmaha Isniinta sida caadiga suuqa dhaqaaqa ma sameeyo oo consolidationkiisa iska badan. Maalinta Talaadada ayuu suuqa sida caadiga dhaqaaq fiican sameystaa. Marka iskaga degdegin mar walba entry-gaaga entry fiican ha noqdo oo suuqa aad ka gelisid si stop loss-kaaga ama riskiga aad trade walba u risk gareynaysid oo lacag yar u noqdo. Marka Euro USD waxay ka mid tahay lacagaha weekii hore ayadan aan analyze gareeyay. Qofkii qaataana bib fiican ayuu ka qaatay. So haddii aad ka faa'iideysatay oo analyze-kii videos hore aad daawatay Euro USD analyze-ka markaan ku sameynayo almost waxay mareysay korkan ayay mareysay oo meeshaan ayay ahayd meeshaan trade-ka kaaga sheegay. Haddii aad fiirisid ama aan fiirino inta bib ee dhaqaaqday Euro USD waxaad ka arki kartaa almost inay dhaqaaqday 110 bib iska dheh 110 bib inay dhaqaaqday. Marka sida hadda u jeedna Euro USD ayadana waxay ku jirtaa ama channel-kii waxay ku jirtaa
descending channelkiisa ayay ku jirtaa. So marka Euro USD ayadana fursadaha noogu banaan waxay tahay inaan ayadana aan sal gareeno. saa ujeedin muddo downtrend ayuu soo waday oo channelka ay respect ku sameynaysay. marka hadda maxaa ka sugeynaa? waxaa ka sugeynaa ayadana inay bartaan soo jibiso. bartaas markay soo jibisana kadib trendline-kaas ay retest ku sameyso ilaa hoostan inay imaado ayaa rajeynaynaa. marka move-kan weynka mar walba wuxuu ku xiran yahay DXY-da qaabka dhaqaaqa u sameysato. haddii DXY-da se kuu sheegay ee higher sameysato oo higher cusub ee sameysatana lacagahan oo dhan oo USD-gana si fiican ayay u dhaqaaqa doonaan. marka lacagta kale aan analysis-keeda ku sameynayna ayadana waa USD, GBP USD. GBP USD saa ujeedin ayadana downtrend ayay ku jirtay. lacagihii weekana ka faa'iideysanay ayadana ka mid tahay. saa ujeedid hadda waxay taagan tahay bar aad u muhiim ayay taagan tahay oo waxaan dhihi karnaa waxay taagan tahay meel aad supportigooda u adag yahay ayay taagan tahay. waxaa ujeednaa 2 taabasho 3 taabasho haddana meeshaan ay maraysaa. marka hadda maxaan ka sugeynaa? laba mid bay noqon kartaa inay kor u kacdo oo trendline-kaas ay soo retest gareyso kadibna intay soo jibiso kadibna retest sameyso kadibna hoos u sii dhacdo. marka sal ayaa ka raadi doonaa GBP USD. so videoga ma rabo inuu video aad u dheer u noqdo. lacagaha aan weekan rajeynayo inay dhaqaaq sameystaan waxay noqon doonaan lacagaha hadda aan videogan kugu sharxay. so mar walba videoga ama analysis-kan u qaado mid trade ID ha ku trade gareenin. fikradaada ku darso falanqeyntan wax kala bax conceptiga ama analysis-ka adiga kugu gaarka ee ku darso kadibna saas trade ugu qaado. marka waxaan rajeynayaa in isbuucan aan isla fahnay lacagaha fursadaha ay ku jiraan oo aan rabno inaan ka faa'iideysano oo aan ahaana isha aan ku hayo. marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysatay oo aad muuqaalkan wax uun kala baxday. marka muuqaalkeena intaas ka soo koobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.